بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت بش أغسط وابش ستدي وستدي اللعاتن لبدكون يلوية اللعاتن كا وحن شوقنا هرقيسا إريان سيا أو سيبادنين أيان شعلين هلقا كايدا دو أوكو سابسان بوك دوان صوب حي وبندقي سي نقودو يهي كنو بي كدن نقودو يهي كنو بيغن يهي لبدا بشن سبتمبر labada kun iyo labiyo labaatanka waa buug loogu waqladay hilaga arwaaxda, waa qalinkii iyo dagaalkii Cabdiweli Faarax Jaambiir naxariisi jannaalahaas iyo oo ahaan jiray mujaahid kaalin weyn ka soo qaatay saxaafadda Soomaaliland iyo kobcinteeda, gaar ahaan saxaafadda qoran, isagoo waqti badan ka shaqaynayay wargeyskii ogaal iyo warbaahinta TV-ga ama TV-ga oo telefishinka oo wax badan ka duubay halgankii xusuustii iyo taariikhdii halganka hubaysnaa ee duxurinta qaran aysan horseedka ahayd. Waa mawduuc xiiso leh, waa mawduuc damaq iyo xanuun bale, waa tahriib. Erayga markaad maqasho waa erey carabi ahoo cabsi baa ku jirto oo carar baa ku jiro oo dhuumasha ku jirto oo baxsi baa ku jiro oo wax qarsi baa ku jiro oo sir baa ku jirto oo wax badan baa ku duugan. Maraan magaalada Burca joognay xarunta gobolka Togdheer maalmihii tahriibku uu sida xoogga loogu socday, waana u tagnay barnaamij wacyigelin ah oo halkaa laga qabanqaabiyey. waxaa nagula jiray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, naxariisi jannaa Ilaahay ka waraabiyo. waxaan xasuustaa deeqsi buu ku ahaa, macalin buu ahaa, deeqsi buu ku ahaa inuu dadka habo. qof hadduu yahay iyo hadduu urur yahay iyo haddii meel laisugu yimaadaba aad buu dadka u habi jiray. markaasaa wuxuu isku dayay inuu macneeyay ereyga tahriib oo af carabi ah. dabeedna waan xasuustay oo laba erey buu soo qaatay oo Soomaaliya oo ahaa suudal iyo dhiyaal. dhiyaal labada erey buu soo qaatay. Cabdiweli Faarax Jaambiir sidaan jildiga sare ku qoray, marka aad magaca buugga eegto oo ah Hilaga Arwaaxda, ayaa waxaa kugu soo dhacaya inuu ka sheekeynayo suufiyad iyo waxyaa mawaadiic la xiriira. laakiin tii waa jiidaal dheer oo uu ku soo maray qayb ka mid ah Afrika, gaar ahaan qayb ka mid ah Afrika, gaar ahaan qaybta koonfureed, oo uu ka mid ahaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama adduunyadaba ka socota oo suudal iyo dhiyaal u tagtay halkaas si ay nolosha nolol dhaanta u helaan. Cabdiweli Faarax Jaambiir wuxuu ku soo gudbinayaa buuggan waayo-aragnimadii hodanka ahayd, mawaadiicdii xanuunka lahayd, noloshii damqashada lahayd, dadkii kala gedisnaa, luqadii kala gedisnaa, diimihii kala gedisnaa, afafkii kala duwanaa iyo xuduudihii kala duwanaa ee uu soo maray xanuunkii iyo xanabtiga kaga tagtay. ma soo gudbinayaan waayo-aragnimo ee waxaad ka dhex dheehanaysaa markaad xuruufta buugga akhrido iyo qaybaha uu ka kooban yahayba xanuunkii ay Cabdiweli kaga tagtay, oo laga yaabo inuu noloshiisii raad weyn oo aan hanin ku yeeshay. Cabdiweli waayo-aragnimada hodankaa buu ka tago, wuxuu uga tegay inay dadka u noqoto waxay ku cibro qaataan, inay daayarteen u noqoto waxay ku cibar qaataan. waxyaabihii ugu badnaa, dhibaatadii ugu badnayd eena soo marta umad ahaan tahriibku ee saamaysay da-dii ugu yarayd, ugu cudoonayd, ee wiilyo gabdhaba lahayd ee aynaa wax badan ka odhan. xoogaa gabayaa waa laga tiriyey, laakiin tii markaynu ognay heesaha aynu jacaylka u tirinay, beenbeenta ayaa nolosheennu ku jirin. aanad arkayn ma dad shaqsan iyo
inta yare malaa uu ka dhexeeyaanaha la cabsooto. Markaa dhaxalkaasuu ka tegey buuggu taariikhdaasuu ka sheekeynayaa arrintaa berta madow ku noqotay taariikhdeena ayuu ka sheekeynayaa. Waxayna faran inaynu qaadanno, akhrisanno oo aynu wax ku qaadanno, inaguna ku dhiirigelinno dadka inay dalkooda iyo dadkooda aaminaan, inay aaminaan halkan oo ay waqtigooda ku lumiyaan si ay dalkooda iyo dadkooda horu marin lahaayeen ee isaga loo soo tahriibi lahaa halkii ay ka tahriibi lahaayeen. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhallinyaradana waxaan ku guwaabinayaa inay buuggan dhaxalgalka ah sii koriso, sii wuxuu ahaa nin qaali ah. Waxaanu wax ku soo bartay waddanka South Africa markii u dambeysay. Anigu markuu South Africa ka yimi baanu isbaranay barnaamijkii SNMT uu aad u xiiseynayo ayuu ii sheegay. Adar waxaan rabaa inaan duuba, kaasaanu wada bilownay. Ajaladii uu duubay waa la helayaa. Waxa weeye nin wadan halgan adag soo maray, wax ku soo bartay oo garanaya halgan wuxuu yahay. Markaa buuggiisaasuna wax badan buu xambaarsan yahay. Dhallinyaradu way la socon doontaa. Ninkaasuna wuu ahaa nin halgama badan soo arkay oo raggii South Africa ka soo halgamay ee Mandela iyo Walter Sisulu iyo raggii aada u faraha badnaa ee aada u halgamayay ee taariikhda dheer soo maray ayuu ahaa nin soo arkay iyo waxay qabteen soo akhriyey oo tababar badan aad moodooyinu ku soo galay. Markaa isaguna kii SNM buu xiiseynayay. Waxa weeyaan ninkaasi wax weyn buu qabtay. Waa nin muddo yar inala joogo, muddada yareedna uu dadaalay. Wuxuu qaban karaayey ayuu qabtay. Yaa, anigu waxaan qabaa inuu qof wuxuu qabtay ka weyn yahay. Yaa, maalin walba halkaasaanu iska raaci jirnay. Uu odhan jiray igee dhulkay wax ka dhaceen oo dhan waa soo mariyey. Intii dhul badan baan de wadooyin ba lahayn oon la mari karin intii aan markaa geyn karay. Laakiinse si fiican buu sawir fiican uga bixiyey oo otii telefishan kaa baxsanay berigii hore. Waxaad samaynaysaa kulbaleygiisa tablet. Ma yihiin cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Center. Macmiil, kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalka xiddig hal iyo bar hal afar gees oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.